بديع الزمان وبدر الظلام أمير الأنام وماء الغمام دعاء القليل وبرء العليل وهادي السبيل لدار السلام أحبك ربي فصلى عليك الصلاة وأزكى السلام نبي الهدى يا رسول السلام ويا مرسل رحمة للأنام ومثلك لا تلد الأمهات ولو عاش كل فتى الحمد لله رب العالمين له الحمد الحسن والثناء الجميل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد ولا ليال وحلقة لحات وأها برنامجكي أن ودني بشهر رمضان معجزوينك النبي محمد صلى الله عليه وسلم shantii xalaqo la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay mucjizooyinkii ambiyada ka horeysay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam markaan ka soo sheekeynay muqadimadii nabi nuuxkiisa nabi muuse nabi ibraahim nabi muuse nabi ciise maanta waxaan ka sheekeynaynaa xabiibkeena muhammad sallallahu alayhi wasallam walaalayaal inta mucjizooyinkiisa aanan galin waxaan rabnaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam inaan wax yar ka hadalno qofka muslimka maanta hadii la weydiiyo nabi maxamed maxaa ka taqaanaa waxa laga yaabaa inuu yiraahdo wax yar ama wax badan uu ka aqoonin bal waxa laga yaabaa nabi maxamed magaciisa sheek hadii la yiraahdo inuu garan waayo waxyaabaha igu yaabka badnaa maalin oo clip la duubaan daawanay qof la weydiiyay maxamed nabiga in sheeg nabi maxamed oo dhahay aabiis magaciisa reer wuu fi kari markaas uu sallallahu alayhi wasallam ala dhahay waraabi sallallahu alayhi wasallam aan nabi maxamed sheeg nabi maxamed wuxuu maqlay kaliya nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam laakiin aabiis ma yaqaano markaas wuxuu ku leeyahay nabigiga waa jeclahay adiga sheekada tareeq magacaagan ila qabiilkii 30 aaba laga yaabo inuu ku wado 30 aaba inuu wada laga yaabo hebel ila qabiilkiisa inuu geeyo wallaan dheeraan ah uu ku dhaha laga yaabo laakiin xabiibkaaga markaa weydiisidna xala inuu yiraahdo ma jeceshaha waa jeclahay ku leeyahay waa jeceshahay sax waaye laakiin ha laga arka amal ahaan ha lagaaga arko lana jaceelka waa amal waaye hadii afkaaga iyo qalbigaaga isdaaw maraane munaafiqnimo ka abuurnaysa meeshaas nabi maxamed marka magaciisa iska bara bas waa muhammad ibn abdullah ibn abdul muttalib ibn hashim ibn abd manaf ibn qusay ibn kilab todobadaas kaliya baro waxba kor hasi aadan intan ala laqal xifdi saa magacaaga u xifdiso kale u xifdi muhammad ibn abdullah ibn abdul muttalib ibn hashim ibn abd manaf ibn qusay ibn kilab todobadaas meel ku xifdiso وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم عنقاga waa bartay abtirkiisa Soomahan hebel ataa soo matraad adigana baro عنقاagana barxa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam abtirkiisa khayr Allah ku siiyo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam reer bani hashim waaye qurayshuna ka dhashtay Allah subhanahu wa ta'ala ayaa u doortay nabinimada intuusan nabi noqonin mucjizooyin yar yar dhaxay oo markuu dhalana dadka mu'arriqiinta qaarkood ay sheegan hooyadiisa inuu aftiin ka soo baxay nabi maxamed aabihiisa ma arkin aabihiisa xataa subhanallah aabihiisa waxa loogu talagalay in la qalo taas waa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam dhihi jiray ana ibnu dhabihayni labada qof la rabay in la qalo ayaa dhaleen nabi ismaaciil nabi maxamed waa nabiga kaliya ku abtirsada nabi ismaaciil anbiyada kala dhan waxay ka imaadeen reer bani israa'iil waa yacquub ay ka wada imaadeen لكن نبي إسماعيل وحاكيم نبي محمد كليا كيم نبي محمد صلى الله عليه وسلم نبي قالوا أبتر سنة مركو يرى إسماعيل به إبراهيم أي وحور ربي إنه قالوا لكن وفديناه بذبح عظيم والبت بادية ملك الله صادري والبت بادية تاسمت واحد نبي إسماعيل به عبد الله هنا أوويس عبد المطلب وحور ربي إنه قال صابته ربي إنه قال محيهات عبد المطلب وحو أركي خيو
oo la leeyahay احفر زمزم زمزم قط والوسع على الماشي بأسو زمزم قضى قريش أسو استاكت مركا وحي ربان إني كعليان عبد المطلب مركا عيلا قبتي قربوا واي هل عنوغا أجوغي مركاس ويحوري كعبضي ربك يدان قدارتي هدو إلهي إسي طبنويل إسيو حلان قلا إلهي طبنكويل إسيو النذر مركا نذر كنو أوفي وا ما هذا مركا الميسان عبد الله وجعلا قريش لنا وحيد نينكو أو قروح بدنو أو أخلاق بدنو أو وناكسن وهاي وإله نينو ربي واي إنو كسو صار دبر كيس حبيب كان محمد صلى الله عليه وسلم ما هذا مركا وحالته قرطورة لسميه عبد الله يا صباح عبد المطلب ونحي مرلبات عبد الله يا صباح عبد المطلب ونحي مرسد حاد عبد الله يا صباح سدح مر وصباح عبد الله سدح ذي مر أصير كلية نقطة عبد المطلب مركو حقوق قصبية إنه وفيو بلنتيسي بلنت ولايك قال محيه طبعا هدو إليسي هل إنه قلايا طيب سيدي أيوب ربي إنه قالوا لكن قريش تبرنيه هو المهم متكلها هذا لكن كان كان ما أنفع عيسو ما قالي كرتيد كان نينك قريش لن يرتو أوسر هيوا مسمين كرتيد وحير بلنا قاضي واحد علمي marka dambe waxa loo tagay marna kaahinada loo tagay marka waxay tiri halaga bixiyo boqol geel halaga bixiyo sidii marka laga bixiyo Abdullah laga bixiyo marka nabiga aabiiso Abdullah ne ilaahay waa badbaadi awowgiisa Ismaaciil ne ilaahay badbaadi ibn Dhabiixin wuxuu dhihi jiray taas way marka alayhi salaam nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam marka asagoo yar u dhashay Sadiq al-Amin la dhihi jiray as-Sadiq al-Amin kullu oo aamin ولي إسبان مشيين ضدنا مخيانين عليه السلام نبي صلى الله عليه وسلم لكن النبي محمد صلى الله عليه وسلم وصاكر قوم كيسو كسو دحكري ولسوين هذه أقول أووس عبد المطلب أسوهاي أووس عبد المطلب مركو دنتي آذو وجعلا فدق ولا فريسن جري كعبد ولا فريسن جري مركو أووس دنتو حو دردار ويلا شيسا يا قاضي أبو طالب وحير أنا مركا قاضي أبو طالب مركا سوكري نبي وأدير كيسي علي بن أبي طالب سوكري مركو سوين هذه كدب خديجو كورسدي شين لا تمركو قاري بزنس يرو بالله ذي خديجو كورسدي وحيابا علامه ووغيس عبد المطلب لو اركay حتى waxa kamid wadada soo maray maalin oo Nabi Maxamed Israaciil nin yahuudi dhaxdaaway markaas inta u socotay ninkaas wuxuu yiri yaa dhalay ninkaas meesha joogo markaas uu yiri aniga dhal wuxuu ninkaas nabi uu egahay haw celin dadku inay yahuudi inay dishaa laga yaabay cili عبد المطلب uu naxay sidii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam lagu soo celiyay meesha lagu soo celiyay عبد المطلب markii la arkay maalas oo kaligiis waxa leeyahay niyahu waa wajiga nuur waxa dhabarka ka imaan doon nabiga ka imaanay marka عبد المطلب حتى هذا الكاس aad u badbadanay marka Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam mucjizooyinkiisa way bilaabatayba asigu dhalaninay bilaabatay asigu wali nabi noqonay socotay Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam Khadiija guursaday radiyallahu anha ummul mu'minin aad u garab istaagtay oo hatta markuu ay dhimatay ka walwali u bixi aamil xuzn u bixi Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam Khadiija dal ilaa caruuru ka sii Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam marka 37 sano gaaray markuu gaaray marka wuxuu go'aansaday marka inuu ka tago dadkiisa uu ka tago oo kaliis cuzla uu sameeyo kaligiisa meel uu aado qaar xira ayuu gali jiray marka qaar xira iska aadi jiray meeshaas uu iska tagay jiray kaani ilaahu kaliis iska caabudi jiray meeshu iska joogay nabi ma ahan wali loo ma waxyoonin laakiin waa loo sii diyaarinay saddexdaas sana meesha inuu tago meeshaas uu aadi jiray iska joogi jiray uu soo noqon jiray habeen soo subax tagay habeenku imaan jiray marmar Khadiija radiyallahu anha u geyn jirtay iyo Cali marmarka qaar kood lagu dhiibay lana Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam wafiyo aha adeerkiis maadaama uu soo koriyo Abi Talib uu soo koriyo muxuu sameeyay markuu soo weynaaday asiga oo xoogo Khadiija uu guursaday business uu sameeysanayay wuxuu go'aansaday adeerkiisa Abi Talib maadaama qof iska danyar u ahaa cunugiisa inuu ka soo qaato Cali wuxuu yiri adeer Cali si ana korsanay Cali marka radiyallahu anhu wuxuu ku soo koray guriga xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku soo koray Nabi Maxamed gurigiisa uu soo koray wax shirkin baba uusan arkinba nabigeena soo korsaday Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam maalmaha kamid marka soo غير xira ku jiro ayaa waxa dhacayso mucjizada ugu horeysay oo nabiga sallallahu alayhi wasallam ku dhacayso jiriisana ila maalinta qiyaamo Jibriil ku soo dagay Nabi Maxamed Jibriil ku soo dagay Jibriil muxuu ku sameyn doonaa muxuu dhihi doonaa
سو النبي وتصرف دونا حلقة soo socoto ayaan ka sheekeynayna insha Allah taala jazakumullahu khairan barakallahu fiikum ilaahi subhanahu wa taala hadii wada xifdiyo dambigeena keen Allah dhaafo bisha ramadaan khair Allah noo kulmiyo xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam dad jecel Allah naga wada dhigo amiin jazakumullahu khairan barakallahu fiikum wa inuu birito iyo mucjizadii ugu horeysay oo xabiibkeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam lagu soo dajiyay ama uu helay إلى بر الله جارنا وحايدين كجتة خير يوناك دعاء ربط السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلاة سلام بمولى الله نبي كريم ونور هدى